waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho kulan socday laba maalmood, kaas oo looga hadlayay kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan nabadda iyo la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Kulanka waxaa ka qayb ahaa marti kala duwan oo ka kala socotay dowladda, ururada bulshada rayidka ah, haweenka u ololeeya nabadda iyo horumarka haweenka. Inta uu socday kulanka, waxaa lagu dhex qabtay doodo la isku weydaarsanayay caqabadaha ka haysta haweenka dhanka tacadiyada iyo nabadda. Martidii ka qayb gashay kulanka ayaa soo jeediyey in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, lagana hortago tacadiyada haweenka loogu gaarsiiyo baraha bulshada. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Siha Network, waxaana taabageliyey Somali Women and Child Care Association iyaga oo caawimaad ka helaya Embassy of Ireland. Maryan Cabdi ayaa furtay barnaamijka iyadoo sheegtay sababaha ay kulamadan u qabanayaan inay tahay dumarka oo dhibaatooyin badan wajahaya xilligan, muhiimna ay tahay in la iska wareysto. Waxaa la calool baahiya haysa ayaa calool qof gaajo kale haysa dareemayso maho. Soo adi haduu dhib kugu haysto, dhib hadduu ku haysto yaa ku caawinaya? Qof kale dhibkaaga arkayso maho. Soo dumarka saas darteed ayaa isla shaqaynaa. Sida anaka waxaan u waxayno, mana rabno inay noqoto dumar keligeed inaan shaqayno. Soo ragana waa inaan ku darno oo si la ogaano dhibaatada meesha taagno. Ama culimo diin ha noqoto, ama ha noqoto odayaasheena xaafada jooga maanta, ama ha noqoto dadka madaxdeena maanta meelaha joogto, dumarka guriga jooga kuu shaqaynaya kulli, haddii la isku keeno waa in la fiiriyo maanta maxaa noo muhiim ah waddankeen maanta dhisaayo. Soo kulli maxaa waaye inaan xaq la wada helo. Adiga waxaa u doodaysa anigan waarwaa badar, haddii meesha la keeno, haddii aad wax ku cuntay qof kale gaajaysana jirto. Soo dhibaatada anig aragno inta dhan aan u olleyn waxaa waaye haddii la shaqaalaysiiy sodon nin gabar kalena ha la shaqaalaysiiy, xaq meeshaasu ka imaanayaa. Martida madasha ka hadashay waxaa ka mid ahayd Farxiye Cali Nuur oo ololeysa arrimaha nabadda. Waxay soo jeedisay in bulshada ay la shaqeeyaan laamaha amniga, kalsoonina laga dhex abuuro dadka oo qaxootiga ku jira, weliba gabdhaha oo aadka mar walba kufsigu ayaga ku badan yahay, dhibaatadu ayaga ku badan tahay, baahida ayaga ku badan tahay, aradku ayaga ku badan yahay. Waxaa kufsanayana mostly ay wiilashoodi yihiin, wiilashoodi Soomaaliyeed oo la rabay inay difaacaan. Waxaynahay annaga waxaan rabnaa seen ku difaacnaa dumarkii, hadday dhan amni tahay, hadday physically tahay, hadday morally tahay, see dumarkii lagu difaaca. Morally waxaa ah inaan dhinacii legalkiina ay maxaa la dhahaa dumarkii ka kobcaan, oo gabadhii markii la kufsado ay tagto saldhigga ay tagto, waxa u horreeyo la hadlaa waa nin. Hayabay lugta maa lagu qabtay? Kow, naaska maa lagu qabtay? Dabada maa lagu qabtay? Leeyahay gabadhii waxay sheegi lahayd buu aamusaysaa. Marka inaan xal u helno in booliiska Soomaaliya hadda waa qayladeeni kama darin, qayladeeni kama darin. Cutubyo hadda waxaa la soo saaray gabdhaha oo ciidanka booliis ka mid ah. Maalin dhaweed oo ku farxay waxaan tagay qaybta guud, aan saa u istaagayba gabar yaraa soo istaagto, aada u qurux badan maasha allah, oo aada u labisan, oo askarinimadu ka muuqato, waa i baartay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray duqda boorsada kala fur, nin ay dhihi jiray wax ku jira ma ogat. Shariif Maxamed Mukhtaar oo ka tirsan ururada bulshada ayaa sheegay muhiimadda ay haweenku u leeyihiin bulshada iyo sida ay lafdhabarta ugu yihiin. Calankaas buluugga waxay ku bixiyeen dahabkooda, maalkooda iyo dhiiggooda. Waa la cune, gabalgabala laga dhigay. Markii dowladda ay burburtay, ani kustoo waa yaraa, laakiin reereebka dowladda waa ku soo gaaray. Raggii oo maanta madaxda ahaan jiray iyo ragga maanta oo kuraasta oo haweenka waxooda boobay, wallaahi bilaa guryahay ku jiri jireen iyagoo ka cabsanaya mooryaanta oo qoryaha wata jidid ka socdaan. Waxaa dariiqa mari jiray maama gaas wada, maama suuqa yaaya la fadhiisa, asaga gurigu ku jiraa, biilkiis guriga loogu keenaa, maxaa dhac mooryaanta dilaysa u dhihi jiray. Alxamdulilah, futuxaadka maanta markuu imaan nidaamyada markii imaan garabaatu soo xirtay kuliyatu, yacni waa soo dhisay habeenkuu gadaal mari, waa gacan bidci asaga wixii u ordaa waa dembi kala waay. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamada looga hadlaya haweenka iyo tacadiyada loogu geysto baraha bulshada.
waxa uu ku soo aadaya xilli dhacdooyin badan ay ka dhaceen dalka kuwaas oo saameeyay bulshada qaybaheeda kala duwan isla markaana ay ka mid yihiin haweenka haweenka waxaa isbuulku gaari karaa ama guul lagu gaari karaa horta tacliinta guul lagu gaaraa marka haweenka haddii wax casriga la joog haddii weliba xoogan yar la heli alxamdulillaahi ilaahadin guul dhowad u tartid dadkan hadda wax hayo dad wax tarooyinba maxamed shaacir mustaqbal muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha